weli waxaa ka socda gudaha magaalada baydhabo gurmadkii qaraanka loogu aruurinayay maxamed madey macalin sagaar kaasoo ah bukaan la dhiban cudurka kansarka. Guddoomiyaha xaafadda wadajir cali macalin xuseen cali gaali iyo hooyada xaafadda hooye faadumo mursal liibaan oo maanta booqday guriga bukaanka maxamed macalin sagaar ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed taasoo ay guddoonsiiyeen hooyada dhashay wiilkan la buka cudurka kansarka ee wax looga qaban waayay dalka gudihiisa. Anoo ka hadalaa magaca xaafadda wadajir, guddoomiyaheena ahaa maamulkii xaafaddu, dadkan ku fadhiyaan way bahboognay walaalkan dhabaysa maxamed madey maalin sagaar, ilaahay caafimaad sii, ilaahay maanaha way buwaha galba ahaan inii ahaan yaanka koyni way baanka baagane muslimiinta way buwaha oolankan ilan yaal argahayaan in ilan welba baag badanna wal jeedii in ilan welba karaanshay ku jeesida intaasa anka baagana ka maamul ahaan madii un hasa dhaha galni arantasa salabuudahni galni walaayaroo shilimahasku aruurini unun walay tabartaan hayo dadka kale baagma inka jeediyaane in ilan gurmuda lankan reer koonfur galbeed in ilan gurmuda maamul gobol i degma ilaa wasiiri ilaa heldabaana lankan inii baaxadiisa ilaahay daaweyi kureh la daboolo ya codsadaana wallaahi billaahi inay dhihi kuma baamaan ha hadalo kora ti dalkii dibadda rogta lamba walaa ilaahay subxaana qaadir ha ku qaada maskiinka ma ogoonte ni walaay faraday walaay tabra ilaahay ku qaada ka taran labaatan jeer ee jirin wal iska daaway gabna lambulaay walaa ilaahay subxaana qaadir ha ku qaadi ha ka tartan ilaa hadda dadaalada gurmadka socda ee la doonayo in lagu badbaadiyo inankan yar ee 18 jirka ardayga ahaa ee u haleelay cudurka kansarka ayaa isku dayadaasi bulshada baydhabo ku nooli waxa ay ku soo ururiyeen dhaqaale gaaraya $10,000 Mareykanka ah, waxaana la qorsheynayaa dhowaan wiilkan in loo qaado dalka dibaddiisa marka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka heshay jawaab dhowr dal oo ay u dirtay codsiyo kuwaasoo u sameeyay ballanqaadyo iyo weliba fiisooyinkii ay ku bixi lahaayeen maxamed macalin sagaar iyo laba ka mid ah ehelkiisa. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, GTN TV, baydhabo Janaay.